in allaalay inta saalixiinta dhiiggooda ilaahay lagu caabudo. Cuhmaan ibni cafaan oo khulafaa uraashidiin ka mid ah, oo isagoo nool janno loogu bishaareeyey, oo nabigu yidhi maa dara cuhmaan maa facala bacda alyowm, wax kasta hadduu sameeyo intaa in la eego dhiba soo gaadhsiin mayso. Nin baa ku janno doontay oo ilaahay ugu dhowaaday, ku cibaadaystay. Waa bidicii bilowday inxiraafkii. Haddaan lala dagaalamin marka, intii nabigu jannada ugu bishaareeyey baa janno lagu doonan laftoodii. Cali radi allahu canhu waardaahu, oo ayaamtiisii ahaa u dambaysay, khayru man wati'athara, dhulka bini aadam ku dul istaagu ugu khayr badnaa, jannaa loogu bishaareeyey afarta khulaafadu ka mid ahaa. Isagoo salaatuleyl tukanayay, salaad subaxna u soo baxay cumar, isagu nin gaalaa dilay, laakiin isagoo salaad cali u soo baxay salaad subax, nin kale oo xalay oo dhan salaatuleyl isna u soo jeeday, ninka cali dilaya habeenkii ma seexanin, salaatuleyl buu tukanay. Wuxuu u galay markii cali haddaba salaada la adibo, intuu sunnaysto uu soo baxo, buu dadka wuxuu ku dhihi jiray salaa, wuu dhihi jiray, wuu yaqaanaa dariiquu mariya hadalkiisa. Marka dhexdu u galay, labuu ka kala dhigay. Ninka jannadoon wayagu wuxuu leeyahay janno meel kaaga dhow, oon cali dilkiisa ahayn ma jiro. Waa bidici muslimiinta qabsaday. Haddaan bidicaan lala dagaalamin, cibaad addoommada ilaahay saalixiinta ah dhiiggooda rabbi loogu dhowaano lagu cibaadaysan oo janno lagu doonan. Oo hadda ninkaa sidaas sameeyey, kuwa ammaan iyo gabayo u tiriyey oo yidhi alla ninkaasi ayaan badana, ninkaasi dhan qof la dilo ilaahay lagu raalligelin lahaayoo ka weyn cali ma jiro, kuwa gabayo ku tiriyey. Ninkan ilaahay ka baqayuu ahaa, nin janno doortay buu ahaa. Alaalahay ninkaasoo kale haddaan noqon lahaa, dad baa ku taamay. Hadda qolaa waxay ka maraysaa qaaran qaraabana, ayaan badanaa nin mucaawiye intuu arkay halkaa dhafoorka xabad kaga dhuftay. Raggii saxaabadii weeyagow, bidacan haddaan lala dagaalamin, hay la dhihin, oo cimriga aan waqti badan la gelinin diinta in lagala dagaalamo, de cibaadadii ilaahay waxay noqon inta saalixiinta yaamuruuna bilqisti min annaasi hal allaayay reer bani israaiil baa diin iyo cibaada noqon. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo, haddii aan bidaca lala dagaalamin, naf inoo baaqan mayso, oo maal inoo baaqan maayo, oo cirdi iyo sharaf inoo baaqan maayo, oo diin iyo cibaadaad inoo baaqan maayaan. Saa darteed usuusha diintay ka mid tahay iyo asaaska waajibaadka, saan diintan dadka u gaarsiinayno inaan bidac